kulankii isbuucii hore ee baarlamaanka ayaa baaqday kadib markii ay soo xaadiri waayeen xildhibaanada waxaa buuxsimi waayey koorankii la rabay. 275 xildhibaan oo ka kooban yahay golaha shacabku kaliya waxaa soo xaadiray 70 xildhibaan. Baarlamaanka ayaa la rabaa inay yeeshaan sanad kasta 2 kala fadhi oo midkiiba 4 bil soconayo, waxaa looga hadlaa howlaha baarlamaanka iyo shaqooyinkiisa kale. Kulankii baaqday ayaa ka mid ah isimaatinka kala fadhiga koowaad ee baarlamaanka. Waxaa loo balansaraa in looga doodo ajendaha xirosaadka baarlamaanka, laakiin guddoomiyaha golaha shacabku Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay inuu baaqday kulankii. Xildhibaanada maqan waxaa la sheegay inay ku maqan yihiin dalka dibaddiisa kadib markii ay soo dhammaatay doorasho dhaqaale badan ay ku baxday. Waxa ay shacabku hadal hayaan in xildhibaanadaasi ay ku maqan yihiin dalxiis iyo arrimo kale maadaama ay lacago badan ka heleen doorashadii.